gobolka canfarta ayaa waxaa ka jira mudaharaadyo waaweyn oo dadka shacabkaa dhigayaan kuwaasoo gilgilay dhowrkii maalin ee u dambaysay dadka shacabka oo ka soo horjeeda xukumadda awal arba ayaa waxaa marba marka ka dambaysa sii ballaadhanaya rabshadaha iyo dibadbaxyada dadkani ay dhigayaan ka soo horjeeda xukumadda waxayna tabashada ay dadkani shacabkaa tabanayaan ka mid ahaa sicir barar iyo dhaqaalodarri baasan oo ka jirta deegaanadaasi madaxweynaha maamulkaasi ayaa weli waxa uu isku dayayaa in si xoog ah uu xakamayo bannaanbaxyada ay dadkaasi dhigayaan iyada oo ka sii daraysa marba marka ka dambaysa ciidamada loo yaqaano arbaaba tanaaga ee maamulkaasi caanfarta oo magaalada iyo dadka shacabka lagu sii dhex daayey ayaa waxay u adeegsanayaan awood ciidan iyo inay dadkii dilaan oo qaarna xabsigaa ay geeyaan iyadoo guud ahaan gobolka ay ka hulaaqayaan colaadda dadka shacabkaha iyo maamulkaasi u dhaxeeya ayaa ciidamada waxa uu madaxweynaha isku dayay in si xooga ay u xakameeyaan taasi oo ka sii daraysa cadhada dadkani gadoodsan ee ka cadhaysan xukumadda iyo waxtariyarideeda waxaa dadkaasi ay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag iyadoo dhanka kale abaar xooggan ay ka jirto oo gebi ahaan saamaysay dadkii xoolo dhaqatadaha ee ku sugnaa miyigaasi haddana xukumadda ayaa waxa ay ka sheeganayaan in aysan jirin wax waxtar ahaa oay u leedahay iyado oo ay ku dhawaaqayaan ereyo ka dhanha oo ay ka mid yihiin maamulka awal arba ha dhacaan oo hana dhaafaan dadka shacabka ee gobolkaasi canfarta oo maalmihii u dambaysay si, si iskood aha wadooyinka u xirtay sidoo kalena gebi ahaan gobolkaasi dhaqaajiyey ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xukuumadda awal arba aysan jirin cid taageersan sidoo kale dowladda ay taageero ku siinayso dadkaasi shacabkaha lana rabo in owal arba xilka laga tuuro sida warar hoose aynu ku helayno waxaa qorshaha uu yahay qaar ka mid a mas-uuliyiin oromo ahana ay ka shaqaynayaan in awal arbaah meesha la dhaafiyo karkaarkana loo weydaariyo shacabkana lagu sii kicinayo shacabkana ay taageero ka helayaan dhanka dowladda dhexe kadib iyagoo ka sheeganaya dhaqaala xumi baasan iyo waxtariyari ay maamulkani ay ka wajahayaan iyadoo dhanka kale sicir bararka uu aad u kacsan yahay dhanka miciishadana ay aad dadkii ugu adkaatay xukuumadda owol arba waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq aad u ballaarhan taasi oo hay-adaha gargaarka ee bini-aadannimo dhaqaalaha ay usoo mariyaan ay iyagu injeebka gashadaan ayna siinin dadka tabaalaysan ee loogu talagalay awol arba ayaa waxaa la sheegay wax walba oo dhanka dowladda ka imaada looguna talagalay shacabka in la gaadhsiiyo siday tahay aan loo gaadhsiinin taasina waa ta keentay in ay ka gadoodaan shacabka ayna ku mudaharaadaan xukuumadda awal arba ayna ku dhawaaqaan ereyo ka dhan ah oo hana dhaafo awal arba ah si kastaba ahaatee gobolkaasi canfarta ayaa waxa uu wajahayaa colaado kala duwan taasi oo dadka shacabkahaa ay dhaliyeen dhanka kalena xukuumadda ay u adeegsanaysaa awood ciidan <imitation> iyagoo ciidamada layuhu boolisk ee kuwa arbaab batanaaga lagu sii daayey dadkii shacabka ahaa ee bannaanbaxyada iskood u dhigayay kuwaasoo ay jir dil ay u adeegsanayaan weli lama sheegin wax dhimasho ah balse waxaa jira dhaawacyo aad u ad adag oo dadka shacabka ah ee wadooyinka iskagu soo baxayy soo gaadhay ayna ciidamadu gaadhsiiyeen waxaana la xidhay dhammaan wadooyinkii waaweynaa kuwaasoo dhagaxyaan iyo taayira ay ku gubayeen intooda badan waxayna gebi ahaan xirteen sida la sheegay dadkani waddadii ka so, imaanaysay dhanka jabuuti ee soo gelasay dhanka gobolka canfarta taasi oo gebi ahaanba dhagaxyo waaweyn lagu dumiyey mana jiro wax hadal ah oo dhanka xukuumadda ka soo yeedhay oo shacabkani ay ku qaboojinayaan oo aan ka ahayn in ay dil iyo xoog ku muquuniyaan ayna isku dayaan in dadka ay guryahooda ugu celiyaan xiisadan dagaal ee gobolkaasi canfarta ka jirta ayaa imaanaysa iyadoo maleeshiyaadka canfarta ay dhowr maalin ka hor qaybo ka mid ah galbeedka gobolka citi ay soo weerareen kuwaasoo dadka shacabka ahaa ay isku dayeen in ay kasoo barakiciyaan goobahooda weli canfarta waxaa maamulkah awl arba uu ku mashquulinayaa sidii ay dagaalka oga qayb qaadan lahaayeen ka socda galbeedka gobolka city taasi oo canfartu ay rabto dhul ballaadhsi si ka dhan ahaa maleeshiyaadka canfarta ee ku sugan xadkaa ay, ay wadaagaan deegaanka soomaalida ayaa marba marka ka dambaysa ka sii ballaadhanaysa weerarada ay ka geysanayaan galbeedka gobolkaasi waxaana jiray dhowr baali ka si. hor warar sheegayay in ciidamo ka mid ahaa kuwa canfarta ay soo galeen deegaanada madane kuwaasoo qaybo ka mid ah dadka soomaalida ee shacabka ay ku sugnaayeen ay dhammaanna ka soo barakiciyeen laakiin wax dhaawac aha ama dil ah ma aysan ka dhicin halkaasi ma jirto ciidamada deegaanka soomaalida oo si dhab ah ugu sugan ama xuduudaasi u difaacaya waxaa la daalaadhacaya dhibaatadu ay haysato waa dad shacab aha oo iyagu dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaadhayaan dhanka oramada iyo canfarta oo rabo dhulballaadhsi ay ka samaystaan qaybo ka mid ahaa dhulka deegaanka soomaalida laakiin taasi si ay ku helaan waa inay marka hore ay ka soo bixiyaan dadka shacabka ee xoolo dhaqatada u badan ee ku sugan deegaanadaasi laakiin dadkani ayaa iyaga laftigooda ah garab rarato oo qof kasta qorigiisuu wataa waxayna inta badan ay isku dayaan inay la dagaalamaan wayna iska celayaan mararka qaar iyagoo haysanin awood cidan iyo hub ku filan laakiin dadkani shacabkaa ma jiraan wax garab ah oo hiil ah oay ka heelayaan ciidamada liyuu booliska ee deegaanka soomaalida laakiin ciidankani waxay amar ka haystaan dhanka a xukumadda deegaanka soomaalida taasi oo u oggolaanaynin in si fudud ama sahlan ay xabad ku ridaan ama dadkooda shacabka ay u difaacaan horey wararkii hore waxaan idiinkusoo tabinay Ka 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 Wah, in xukuumadda deegaanka soomaalida ay cabsi ka qabto wax walba oo kaga imaada dhanka canfarta iyo oromada maalmihii u dambeysay waxaa idiisoo tebinay in dhanka oromada ee galbeedka gobolka si tixaadka ay kala wadaagaan dhanka deegaanada gootabigi ay weeraro kala duwan ay ku soo qaadeen kuwaasoo dhex mara iyagyo dadka shacabka ah laakiin markii dambe ay gadaal u sikiyeen ma jirto dadka shacabkah ee ku sugan galbeedka gobolka city wax cabsila-aan oo habeenkii ay ku ladaan mar walbana waxay ka fikiraan sidii ay weerarada kaga imaanayaan dhinacyada ay iskuga difaaci lahaayeen waxayna aaminsan yihiin goor walba in la soo weerari karo oo dadkoodu waa dad difaac ku jira mana jira ciidamada layuhi booliska deegaanka soomaalidaha oo ku sugan agagaarkaasi si dhaqsa ay uga helaan garab iyo in ay u heeliyaan ama ay difa da. Da si ka difaacaan cadowga ku soo duulaya dadkooda daawadayaal xoogahaasi iyo xiisadaha ka taagan gobolkaasi canfarta iyo deegaanka soomaalida xuduudaha uu la wadaago canfarta iyo orammada warbixinadeenna dambe ayaan kusoo gudbin doonnaa